كي موجري عيد كلام موجري دلك دوي دي مركب ايش وحل سو تاغيين او مروه عافمال قواي وان اوغنا وبين حبت كما اوغا عمر قفكي كو يراهد مانتي سوماليا اني وربانكاي عمر وفي عنيا وان لوغل كرا حبت كما اوغا غبدا اكرانا سبحانه لفتيغي ده مالتي با اوغو هرسي اوغو ندبيس وقتي بين لهي ان ماشا سال فريسيي الله شيكا سال دحاي كدينو بخبا دحاي اسي كليا و خدي كرا هبل با او باهنا لي سو خدي حدوس اسو ديهين غبدا انكي كوما نوقو كرا هوتيل بي دغنت هاي اكتي دا هوتيل كي وان تيغي ان الله الله وان تبع لا كلمه وي سورت غلو ودي وي سو بيخي ويدي تليفون كي قبن ويدي dad kale dafka qabanaysay way ka dhistay ayagina waxa tir cidna lama kulmaayo way diiday hotel bedgada xitaa mid gan xafad mid gan dadna mid gan hotel bedgada waxa ka bixiyay waydiinay ma lacag bay leedahay ma dad kale ku bay galaya ma wax kale jira ma garnaayo laakiin hotel bedgada tahay dalkeed waa tagay way diiday inay la gulataan way diiday inay la hadasho waxaana tiray walaalkii iyo familkii iyo faraahiga ka bax private kaana ka bax arintan waxa u taala waa arin qabiil ameel xun bay ka daganeysaa intaan ni sheegay oo aan wiiyo aniga qariyaan sheegi kare oo passportka sawta loo shaqeeyay anigu la aniga hadii arrinkaas uu jiro passportka lagu jeexay aniga waan ku raacsanahay aniga dhahay ba meesha ka jirtaa sheeka uu balan qaaday uu ka baxay ba meesha ka jirtaa sheeka lagu soo oogay oo dambi looga dhigay ayay ku heleen way xireen gabar iyo hooyad ba xirtay familkiisina way ku fiirsadeen oo waxa uu ma qabanin oo markuu damcay inuu miciin bulayigo ayaa ka wada baxay waa meeshu leeyahay familki aan kelmay aamsan waa uga baxeen walaalkiis ba ka dhoofay hooyis bu soo galeen cid kale soo galeen gabadha in ma aad irtiin bu dalbad cid kale u doonayaan ma jirto hadda riixirsi yareemahad dhexdiisa isku dagaalagaan anigu waxba uma galeen inta tabartida isku dayay diyaarad baan u qaatay hoteel aan u gareystay taksiyaal baan u qaatay dad baan u wacay waddan kale u aaday intaas samayn karo nu soo waan kara anigu ma aha ninka xiray ma aha ninka soo dayi kara ma aha ninka iskeli kara meesha inta buu isku dayay intaas waxa uu sameeyay iniga daraadeed waxa aniga ugu xumeysaan ama ugu ficilaysan meesha ma jirto waan isku dayay hadaan gali karo waan gali lahaa wax kale uma aadin hadaan la kulmi karo soo duubi lahaa waan ni soo duubi lahaa hadaan la fariisan karo waan la fariisan lahaa waxaan soo maqlay baan ni sheegay waxaan ka sheegay ma aha waa waxaan soo maqlay oo wari wax yarinayo oo wax yarinayo wax maanta ku raahay dagaal qabiil isku diri karo ayaa meesha dhex yaala oo familkiisa ku kala shoo walaalis oo wax cararay walaalis wax caawin uma hayaan xalibaan dhahay walaalkiis haduu sahayn nin duran oo doqona in over asoo kale ka dhigeen baa dhahay xalay meebi doqon waay walaalki dhal baa laga qaadanay xalan dhahay laakiin caaw maxaan dhahay walaalkiis garb u leeyahay wuxuu ku cararay meel garb uga furantahay ma ahan waa meel looga awood batay waa meel looga xaq leeyahay waa sida aanu leeyahay u fasiray laakiin waxaan iyo baa dhaqtar markii Soomaalida laga yimaadiyay hadalkaan isku haystaan iyo Omar waxa loo xiray sababta loo xiray Omar waa xiran yahay ma dhigto meesha waan ma dhigi karo isbitaal uma eka meesha xabsi waay dadka soo galay waa yar yihiin oo fiisid ku imaanay cadanka ka hadlayo waa yar yahay halkiisa xabar xun baa imaanaysa duqa oo bac yar wadata halkiisa baa laga yabaa in hal qof uu yimaado waa meel xabsi ah waxa soo galaayo waa yar yihiin waxa ka baxayna maba jiraan waa meel xabsi ah oo qabri ah oo cabsi ah oo alla yaabaysi oo albaabkeedu duq yahay oo kaamira laga daawanayo oo maartay bildimadii waxa dhan iyo qaabkii meesha dhan waa meel cabsi ah anigu kuma xirin anigu asaga meesha ma geeyin anigu inaan galo waa isku dayay inaan soo la soo galo isku dayay inaan soo wareysto isku dayay diyaarad baan u qaatay waan tagay.